hadda studioga waxa weeyaan waa backgroundkiisa waa cadaan waxa weeyaan wax decorationa ma laha waxaan markaa baran doonaa qaabka looga dhigayo studioga cadaanka ah qaabkani waxaa arkaysaa guud ahaan waxa weeyaan studioga uu ka duwan yahay kii markii hore waxa weeyaan aynu samaynay waxaan markaa eegi doonaa balqaabka iyo processka loo marayo inaynu studioga noocan ah ama qaar kaloo ka qurux badan ba aynu design gareyno assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kusoo dhawaada sida akademiya casharada taxanaha ee aynu ku baranay designka codingka iyo guud ahaan technology-ga cashirkana maanta waxaynu ku baran doonaa qaabka Adobe Artificial Intelligence-ga ama Adobe Sensei-ga loogu bedelayo ama loogu samaynayo Studio Fake hadda aynu tagno shaashada computerkeena waxaan maanta cashirkeena ku baran doonaa qaabka Studio Fake loo samaynayo marka haddii qolkaad ku jirto ee aad wax ku duubtaa runtii uu aad u yar yahay oo aad u baahan tahay studio kala nooca ama background kala nooca wadada ugu fudud adigoo isticmaalaya Artificial Intelligence-ga aynu marka cashirka ku baran doonaa fadlan haddaad channelka cusub tahay subscribe garee sidoo kale haddii video muuqaalkiisa waxa weeyaan aad like gareyso isla markaa dad badan u gaadho waxaynu ka soo samayn doonaa qayb free version-ka aynu qayb yacni free version laftiisa software aynu isticmaali doono waxaa laga yaabaa application-ka imika laba application baan isticmaali doonaa mid waa lacag oo waa Adobe midna waxa weeyaan waa free application oo wuxuu noqon doonaa software-kan loo yaqaano CapCut oo ah runtii video editing waxa weeyaan project-yada fudud oo dhan loogu talagalay isla markaa dhaqso badan marka CapCut-ka video editing baan isticmaali doonaa laakiin qaybta ugu muhiimsan ee studioga fake ay noo sameynaya wuxuu noqon doonaa Adobe Photoshop marka haddaad xiisaynayso waxaanu ka samayn doonaa waa inaad soo codsato comment-ka aad ku qortaa waxaanu ka samayn doonaa version bilaash ah qaabkii aad u isticmaali lahayd waxaa laga yaabaa versionada Photoshop-ka ee kugu jira inaanu ku samayn karahaynin way ugu horreyn hadaba si aynu u samayno studioga aad xagga hore kusoo aragtay videogaasi waxaan u baahannahay barnaamijka loo yaqaano CapCut haddii aad Adobe Premiere Pro ku fiican tahay isaga waa isticmaali karaysaa laakiin ardayda beginnerka waxaynu ugu talagalnay si aan Adobe Premiere Pro inaad xoogaa ay fahansan tahay bay kaaga baahan tahay haddaad xitaa xiisaynayso Adobe Premiere Pro waxa jira koorsooyin aanu ka diyaarinay oo akademiyada kugu jira waad soo diiwaangelin karaysaa way CapCut ayaa laakiin shaqadan kuu qaban karaya ugu horreyn waxaan soo furaya markaa new project dadna waxaan soo import garanaya markaa sample video aan inoo diyaariyay oo ii yaala waxa weeyaan desktop-kayga markaa AI Studio dadna waxaan tagaya markaa videoga ma soo qaadanaya 40 second buu ka kooban yahay waxaan ugu talagalay markaa waxa weeyaan tijaabada ku sameeyno videogan drag and drop markaa ku sameynaysa ugu horeyn markaa waxaan u baahanay waxa weeyaan ka hor inta aanad waxa weeyaan ayga aynan u bedelin videogaagu wixii adjustment u baahan yahay colorska aad hagaajinayso haddii waxa weeyaan contrastka aad hagaajinayso wixii dhammaan videoga hagaajintiisa ugu horeyn waa inaad marka hore aad ka shaqaysaa marka hadda inagu matalan waxaan yara taataabanaa qaybta loo yaqaano adjustmentiga oo kale deedna in yar waxaynu ku samaynaa markaa colorka oo kale aynu ku hagaajinayno badi laakiin waxa weeyaan videogu iska fiican yahay uma baahna waxa weeyaan too much inaynu ku sii bixino laakiin fadlan inta aanad export gareyn adigu waxa weeyaan waa inaad sii hagaajisaa wixii aad u baahan tahay oo dhami way CapCut-ka laftiisa crash course ama 10 taxanaha baan ka soo samayn doonaa sidii Canva oo kale fadlan isaga laftiisa soo codsan karaysaa marka mar walba waxa muhiim ah waxaanu eegnaa oo qiimeynaa ardayda comments-ka ay soo bixiyaan haddii aad inta daawato video-ga iska dhaafto waxa laga yaabaa inaan barnaamijyada aanan waxa weeye mar dambe isaga la soo celin marka barnaamij kale aanu door bidno fadlan haddaad xiisaynayso marka soo daawanayso like garee asxaabtaada la wadaag isla markaana channelka waa inaad subscribe garaysaa notification-kana aad furtaa si casharada ugu horeeya aanay ku dhaafin way videoga waxaan leeyahay hadda markaan colorkaaga adjustment aad samayso waxaad markaa samaynaysaa inaad save garayso hal sawiro kale kamida ayaynu ka qaadanaa markaas meeshaad doonto markaa ka qaado areaad u baahantay baad ka soo qaadanaysaa tusaale ahaan meeshaad noqon qaad markaa dhib ma laha halkan sala tagaysaa Canva haddaad isticmaalayso waxa weeyaan CapCut haddaad isticmaalayso deedna waxaa leedahay markaa export still frame deedna kama save garaynaya 4K imika igu save garaynaya waayo videoga ayaa 4K deedna waxaa leedahay markaa browser meesha ku save garaynaya folderkii baan deedna u tilmaamaya faylka magaciisina waxaan leeyahay markaa image symbol ayaan u bixinayaa waxaa muhiim inaad PNG aad ku save garayso si uu high quality kugu save garaysnaado waayo JPG compress baa ku dhacaya waxaa leeyahay markaa export symbol sawirkaasiga saas ugu save gareeyay CapCut-ka waxa weeyaan iska soo minimas garanaya imika uma baahni waxaan soo furaya markaa software-ka loo yaqaano Photoshop marka anigu waxaan isticmaalayaa version-ka loo yaqaano 2024 ama kii ugu dambeeyay waxa kaloo halkan yaala isaga laftiisa beta version oo ah versionada tijaabada ku jira ee aan weli shirkadu u soo gudbin dadka waayo anigu inta badan waan iibsadaa applicationska marka sababtaasna waxa weeyaan application oo iyagoo aan la soo si rasmi ah loo soo deynin ayaan u sii heli karaya laakiin maanta inaga waxa naga badan Adobe Photoshop 2024 haddii aad free version u baahan tahay iyo processka Photoshop aad kaga maarmi karayso fadlan comment-ka wax weeyaan isagana inoogu reeb seen markaa cashar gooniya isagana nuga samayno Photoshop 2024 markaa soo furanayaa
waxaan leeyahay markaa sawirkii aan soo furtay ee aan soo save gareystay aan soo furtay idhaahdo open sawirku waa kan image symbol deedna waxaan leeyahay open markaa sawirku hadda aan ka soo qaatay qaybkan buu eegyahay marka halkan uu taagan yahay uma baahna inaan editing ku sameeyo color correction waxaan ku sameeyo waxaan u baahanay kaliya ta ugu horeyn sawirka inaan u bedelo smart object marka waxaan tagayaa halkan right click baan leeyahay deedna waxaan leeyahay markaa convert to smart object saan markaa resolution kaaga lumin waa inaad smart object aad u bedelataa waxaan markaa ku sameynayaa sizeska videoga ayaan yareynayaa imika waa 4k waxaan leeyahay markaa haddaad tiraahdo control t aad tiraahdo waxaan leeyahay markaa heightkiisu imika waxa weeyaan boqolkiiba boqol 50% waa inaan dhimaa markaa 50% baan ka dhigayaa deedna waxaan leeyahay done way haddaba ugu horeyn waxaan markaa u baahan in waxa weeyaan guud ahaan aynu ku sameyno waxa weeyaan spacekan transparentyga inaynu markaa design studio aad u qurux badan runtii aynu ka dhigno way qaab badan markaa loo sameeyaa ugu horeyn waxaan ku eegi doonaa markaa waxaan doonan doonaa areada markaa dad control aad qabato deedna aad click siiso markuu areadan kuu select gareeyo waxaan leeyahay markaa inverse waan isweydaarinayaa si selectionka areada kala dhan uu doorto deedna markaa waxaan leeyahay generative fill marka AI-ga generative fill-ka haddaan isticmaalaya marka generative fill-ku waa artificial intelligence baynu ay leedahay shirkadda Adobe oo ku dhex dhisan Photoshop iyo Adobe Illustrator marka casharada qayb bilaashana waan ka samayn doonaa mustaqbalka insha Allah oo application kale iyadoo la isticmaalayo way hadda waxaanu siinaynaa haddii bila command aad wax ku geliso isaga automatic generate gareynaya laakiin haddii aad qoraalkaad u baahan tahay meta description kaad siiso isaga ku sameynaya marka tusaale ahaan imika without command wax uma sheegina descriptiona waxa la markaa generate garee bal marka waxaynu eegi doonaa image-ka qaabka uu generate gareeyo waxa laga yaabaa maadaama AI uu yahay ama artificial intelligence uu yahay inuu mararka qaar resultiga uu ku siinaya uu yara qaldo laakiin mar walba option-kaad haysatay aad ku celcelinayso ilaa final resultiga uu kaa siiyo result aad ku qanacdo oo waxa weeyaan markaa kula qurux bata imika aynu eegno way markii waad markaa deedna ay qaabkan buu generate gareeyay waa markasta wuxuu ku siinaya markaa saddex version kan waa kii koobaad ka labaad haddaad click siiso waa qaabka labaad uu ka dhigay qaabka saddexaad uu ka dhigay waxa weeyaan waa qaabka markaa resultigu markaa mar walba haddii uu kii rasmiga ee doonayso uu noqon waayo waxa weeyaan waad bedeli karaysaa marka qaar waxa laga yaabaa inaad sectionada qaar haddaad ugu tala gasho inaad bedesho مثلا miiska oo kale hadduu xun yahay laakiin gidaarku okay u yahay gooni baad markaa areadaasi aad u bedeli karaysaa haddii kale مثلا waxaan leeyahay markaa marka qaarna haddaad all wada doorato waxa laga yaabaa inuu ku khalkhalo markaa marba qayb waa inaad select garaysaa ugu horreyn matalan waxaan leeyahay qaybta miiska oo kale aan dooranayaa areada baan select garaynayaa waxaan leeyahay markaa ilaa halkan deedna waxaan leeyahay markaa generate waxaad ii samaysaa matalan waxaan leeyahay white table waxaan u baahanay markaa miis cad ama waan idhaahdo white office table baan u baahanahay deedna waxaan leeyahay markaa generate way markaa resultkii koowaad aad buu miiska markaa usoo dheeraaday haddaad mid labaad eegto kan waa kii labaad kii saddexaad markaa wuxuu noqonayaa markaa resultiga nooca markaa mar walba waad ku celcelinaysaa ilaa final result aad fadhiisinayso marka aynu eegno aynu ku celcelino markaa ilaa qaybtan hoose final result qurux badan uu ina siin markaa mar walba command halkan baan bedbedelayaa ilaa ugu dambeyn qaabkaan doonaya uu ka dhigo wayahay qaybtii ugu adkayd ee tableska waxoogaa waynu soo dhadhaweynay markaa resultiga haddaad eegto dhowr qaybood markaan ku celcelinay tusaale ahaan kanoo kale waxaan mar samaynay waxa weeyaan qaybtan hoose oo kale lugihii markaan u sameeyey dadna lugihii waan isku qarinay mar kale waxa weeyaan wuxuu inoo sameeyey tableska si fiican buu sameeyey laakiin qofkii inuu generate gareeyo lugihiisi ayuu isku dayayaa markaa maadaama lugaha iyo matalan kala duwanaan karaan qofka jismigiisu umaynaan baahnayn deedna waxaan markaa nidhi qayb waxaan isticmaal markaa dad click siiso waa white front table xagga hore front uga sameey baan ku dadna intan buu ku sameeyay haddana mar kale waxaan ku waxa weeyaan wax prompta uma sheegin deedna soo iiga wada xidho marka kan laftiisa markaa doorato saddex result mid kasta oo ku siinayaa kii ugu fiicnaa markaa aynu qaadanayna marka guud ahaan hadda waxa weeyaan tableski waan dhadhownahay inkastoo tablesku aanu qurux badnayn oo isaga laftiisa aynu hagaajin doono waxa kale laakiin aan raacinaya markaa in qaybihii kale soo hadhay aan generate gareeyo matalan areadan oo kale tablesku waa uu kala dhiman yahay waxaa leeyahay select garee sidoo kale waxaan leeyahay area isagana select garee marka waxaan leeyahay generate fill isaga imika wax prompt ah ama uma sheegayo wax description ama gelinayo waxaan doonayaa inuu isagu markaa area kasta uu soo akhristo way qaybta koowaad markaa waa kan waa resultkii koobaad ka labaad haddaad deedna click siiso markaa sample kood iska eegi doontaa ka kula fiicnaada ayaad markaa markasta aad qaadanaysa kanoo kale waa iska okay waxaan hadda aan doonaynaa inaynu markaa gidaarkii hadda aynu dhisno matalan waxaan leeyahay areadan oo dhan waxaan u baahanahay markaa
ugu horreyn haddaad doonto hal gidaar baad kalarkiisa siinaysaa deedna marka dambe ayaynu markaa haddaynu doonno kalarada qaybaha gidaarada aynu kala siin doono laakiin marka generate aan idhaahdo generate fill way hadda gidaarkii wada white buu ka dhigay inkastoo white-ka uu qaadanaya aanu fool xumayno gidaar ahaan uu fool xun yahay laakiin waynu hagaajin doonaa kana waa resultigii labaad kana waxa weeyaan waa resultigii saddexaad markaa ka koobaad haddaynu ka koobaad baa lagu qaatay kasoo dhigno hadda resultiga guud ee sawirkeenu uu ina siinaya qaabkan buu noqonaya haddaynu eegno defaultka saasuu ahaa deedna imika waxa weeyaan gidaarkii guud ayaynu markaa samaynay laakiin mar kasta oo aad promptka aad ku celceliso final result qurux badan buu ku siinayaa inagu imika qaybaha inoo dhiman waxa weeyaan areadan oo kale waxa weeyaan inaynu hagaajino markaa tusaale ahaan waxaan leeyahay guud ahaan aan doorto markaa areadan u baahanayo oo dhan way markaa guud ahaan hadda waynu soo dhadhaweynay markaa dhinacan waxaan ka dhigay waxa weeyaan isagana waxaan isticmaalay waa white shelf books baan u baahanahay saddex result buu siiyey marka I think in qaybtani kan ugu fiican yahay hadda basic buu weli weegyahay qolkii laakiin more waxa weeyaa marka goorsi qaabka weega haddaynu eegno sidan baynu ka kaxaynay weli halkan baynu maraynaa marka waxoogaa hadda waxaynu samayn doonaa waxa weeyaan inagu ka gaadhsiina xagga speedka inaynu wixii decoration aynu baahannahay hadday tahay waxa weeyaan light hadday tahay waxa weeyaan dhir waxyaanu baahano dhan markaa frame xagga dambe ah markaa inaynu guud ahaan isticmaalo simple areadan u baahanayo mar walba aan dooranayaa deedna AI waxaan u sheegayaa wixii uu halkaas uu ka dhigi lahaa markaa ku celcelin badan baynu samaynaa final resultigana waynu eegi doonaa qaabka uu soo baxayo waayahay haddaba ugu dambeyn resultiga waxaad moodaysaa inuu sidii hore uu ka qurux badan yahay designkiina waxa weeyaan markii studiogiina aynu dhisan garaynay oo kii hore uu ka fiican yahay marka before halkan kanimid sidan bay ahayd hadda halkaynu marna waxa weeyaan sidan bay tahay waxaad arkaysaa markaa dhammaan waxa weeyaan stepskii aynu soo marnay oo dhan mid walba waxa weeyaan promptkiisa gooni baynu siinaynay iminka markaa laba qaybood baynu adjustment ku yara samayn doonaa mid waxa weeyaan waa areadan marka areaad u baahan tahay aad arkaysa in qaladaadu ku jiro ama shayadaanad u baahnayn oo kale si toosaad markaa iyagana aad uga saari karaysaa tusaale ahaan areadan baan dooranayaa waxaan leeyahay markaa shaygan oo kale haddaad u baahantay inaad meeshaad ka saarto keligii baad dooranaysaa deedna waxaa leedahay markaa generate fill
waxaad ku qoraysa markaa isaga ma jiro marka haddii ay lacala jirto meelo qaldan oo kugu sameeyey ee aygu ama marka hore waxyaabaanad u baahnayn si toosa ayaad markaa iyadana aad u saari karaysa marka qaybtan oo kale waxa weeyaan xadhigii iyo waxaa inaynu ka goynin u baahanay ka waxaad arkaysaa markaa uu masaxay resultigii koowaad saddexda markaa waanaad eegtaa kii labaad iyo kii saddexaad markaa kaa saddexaad baynu ku daynaynaa sidoo kale meelahan oo kale marka uu sameynayo tableska haddii uu karkar ku sameeyo kale gooni u dooro deedna waxaa leedahay markaa generate fill marka waqti badan adaa ku bixin doona ilaa final resultiga aad doonayso aad ka gaadho way kiina waxaad arkaysaa markaa isagana waa uu kaa saaray qodobka labaad adjustmentiga aynu ku samaynay waxa weeyaan inaynu backgroundkeena aynu yara habayno markaa blur aynu yara gelin marka waxaad arkaysaa wixiiba sawirkii ayay markaa la siman yihiin ama depth and blurka wixii loo yaqaanay ama separate ma kala aha backgroundka iyo objectiga ama videogu markaa si aynu kaa u samayno ay iminka isaga ma isticmaalayno laakiin versionada dambe waxaa lay ugu horeyn horta guud ahaan waan isku highlight garaynayaa deedna right click waxaan markaa ka dhigayaa hal layer anigoo bedelaya smart object kaa markaan dhammaado waxaan tegaya markaa qaybta loo yaqaano filter deedna waxaan leeyahay markaa neural filterskan markaa tegaya isaga laftiisu waa artificial intelligence buu isticmaalayaa waxaynu doonayna keliya markaa inaynu backgroundka oo keliya aynu blur aynu ka dhigno markaa versionada dambe oo keliya markaa isagana leh qaybta markaan doonay waa kan depth and blur markaa deedna kanaad click siiso haddaad on aad ka dhigto automatic markaa isaga u process garaynaya inuu backgroundkii iyo objectiga uu kala saaro waayey markaan soo zoom gareeyo waxaad moodaa inuu markaa guud ahaan iminka uu ka dhex garan waayey marka aynu nidhaahno way markaa waxaan kordhinayaa focal rangekan kordhinaya markaa areadan doonay inuu focus gareeyo marka tusaalahan hadduu kanoo kale aad u soo hooseeyo waxaa laga yaabaa markaa inuu ilaa ubaxyo kale wax weeyaan waa uu raaciyey hadda videoga muu raacin laakiin ubaxii iyo waxyaabihii kale oo dhan laambadoo kale qayb ka mid uu raacinayaa marka waxaynu kordhinaynaa focalkan markaa kordhinaynaa si aanu backgroundka keliyato ugu sameeyo blurka kan markaa waxaad arkaysaa waa uu kasoo yara baxayaa laakiin backgroundkii blurka waa weliba kanaa si yara kordhiyo waxaa kaloo markaan kordhinayaa inta blurkaan u baahanahay isaga laftiisa waxa weeyaan apertureka laftiisaan kordhinayaa too muchna kasii dhigi mayno laakiin before haddaynu isbarbar dhigno sambuha waxa oo dhanba frontka yaaleen flowerkan kale haddaad u eegto markaa kan iyo sawirkani si toosa labadooda u siman yihiin laakiin after waxaad arkaysaa isaga markaa blur buu galay studiogina hadda waxa weeyaan sidii waa uu ka macquulsan yahay ugu dambeyn markaa waxaan leeyahay okay baan deedna siinayaa way markaa qaybteeni koowaad ee imageka saasaynu kusoo dhammaystirnay mar kasta adiga ayaa promptka siinaya areaad u baahan tahay iyo decorationka kolba sidii aad doonaysa inaad ka dhigto ugu dambeyn markaad dhammaystirnaato waad save garanaysa waxaa leedahay markaa file sidoo kale waxaad u save garanaysaa waxa weeyaan png ahaan si uu high quality kugu save garaysnaado marka waxaan leeyahay markaa final studio decoration png baan ka dhigay deedna waxaa leeyahay markaa save waxaa leeyahay markaa okay marka qaar bsd-gana waa save garaystaa si haddii aad backup aad ugu baahato hadhatoole aad u edit garayso isagana waxaa leeyahay markaa studio decor markaa bsd ahaanna hadda waxaa leeyahay igu save garay photoshop deedna waxaa leeyahay isagana save labadoodii markaa waan save garaystay photoshopkan iska soo xilo dib baan markaa ugu soo noqonayaa CapCut-kii ama Adobe Premiere Pro haddaad isticmaalaysana waxa weeyaan isagana waad u isticmaali karaysaa kan waa videogii waxaan soo import garanaya markaa final sawirkaygii jpg-ga ee aan ku save garaystay png-ga wuxuu ahaa waa kan waa final studio png deedna waxaa leedahay markaa import labada markaa videoga kan isagaan soo qaato goona dushaan keeno kan markaa aan dul mariyo kan dushaan maro kan ayaan markaa soo hooseysiinaya videoga finalka baan soo hooseysiinayaa deedna seeskiisa markaa waan ku fit garanayaa si uu kii kale u leegaado kan waa videoga defaultka ahaa markaa kan seeskiisa ayaa markaa isagana aan yaraynayaa waxaan leeyahay videoga tag qaybta markaa ay ku qoran tahay waxa weeyaan scale-ka ama seeskiisa waxa ka dhigaya markaa 50% seeskiisa waa inaan soo yareeyaa kii kale markaa imika isku soo yaro dhadhow yihiin laakiin intan hoose iyagana waa inaan ka soo saaraa marka waxaan leeyahay qaybta loo yaqaano maskigan tegaya oo taata ugu muhiimsan dadna waxaan dooranayaa markaa mirror aan doorto ama wax doorto ama rectangle dooro waxaa leeyahay markaa areada aad u baahan tahay inuu kuu daayo oo keliya ayaad markaa aad dooranaysaa matalan ilaa meelahaasaan doonayaa yaraan kusoo daro way markaa videoga haddaad imika eegto oo dib aad usoo balay garayso codka isagana iska muud garayno balay haddaad siiso markaa weliba aan soo weyneeyo aan balay garaya deedna wararka imika waxa weeyaan waa videoga automatic uu hadlayaa qaybtan background iyada waxa weeyaan waa static marka dhaqaaqayso laakiin intii videoga ayaa iyada aan ka dhigay waxa weeyaan
aan iyada kaliya aan maaska gareeyay waxa xusud midan inaad mar walba aad ku dadaasho farahaagu hadday dhaqaaq badan sameynayaan oo areadan oo kale ay gaarayaan waxa laga yaabaa markaa inuu frameka kala go ay ka muuqato marka fadlan waa inaad frameka inta areada aad waxa weeyaan dhaqaaqa soo inaad mar walba aad ku xisaabtantaa haddaynu dib uga soo baxlayno maaska laftiisa si aan isku dhex geliyo isaga dooro siyaskiisa halkan waxa leeyahay yarka soo yaree halkan yarka soo yaree markaan idhaahdo fidarkan yaro kordhiyo si ay si toos isku dhex galaan dibaan markaa soo balay gareeyo imka waxaad arkaysaa si wal oo areada loo soo dhaweeyo laga garan maayo markaa backgroundkaagii waayahay haddaan haddaba u baahanayno waxa weeyaan videogaasi oo aad soo dhaweyso oo video ay kamaradi waxa weeyaan ay duubtay rasmi inaynu ka dhigno ugu horeyn videoga waxa weeyaan waa zoom out markaas si qofku wax marna soo dhawaanayo marna zoom in out sameeyo si qofku u dareemo ugu horeyn waxa la markaa waad isku wada highlight garanaysaa dadna waxa la right click waxaad u bedelaysaa markaa create compound clip baad ka dhigaysaa hal file ayuu markaa wada bedelaynaa halka file marka uu ka dhigo wixii ka dambeeya tusaalahan waxaad leedahay marka uu balegareysmayo waxaad tegaysaa markaa keyframeka markaa scaleka markaa tagto halkan baad markaa ka dhigaysaa waa keyframeka markaa CapCut-ka insha Allah 10 minutes ka samayn doonaa dadna waxa la markaa dad in yar soo dhaqaajiso waxaan isagana leeyahay dadna zoom مثلا 100% 150 dadna soo dhaweynaysaa markaa ku soo dhawaanayaa dadna tiraahdo play marka wad ka gaarsan markaa keyframeka wali baan soo durkino dadon soo siiro smooth ah oo inuu soo durko halay meelahaasi keen dadna waxa la markaa play dadna markaa imkan dib u balay gareyno halka kamaradiina waxa weeyaan zoom in ayuu soo samaynayaa marka runtii videos inta badan laga garanay maaha qofka xitaa hadduu soo dhawo waxaad arkaysaa zoomingkiisa lagama garanayo waayo marka intaas soo gabagabaynaynaa fadlan haddaad xiisaynayso course-kan waxa weeyaan isagana CapCut-ka aynu 10 soo samayno comment-ka nagula wadaag soo kaleeto markasta waa inaad like saartaa subscribe gareysaa channel-ka si casharo markaa continue aynu uga sii dhigno waxaanu kala tegaynaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh